coopération internationale du Djibouti. محمود علي يوسف وزيرka Arrimaha Dibadda ee wadanka Djibouti oo hadal ka jeediyay kulanka loo dhayahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa uu sheegay dalkiisa Djibouti inuu si aad uga xun yahay dhibaatada haysata muslimiinta wadanka Myanmar waxaana uu sheegay Djibouti inay cambaaraynayso dhibaatada iyo dilka lagu hayo dadkaasi muslimiinta ah waxaana uu sheegay arintaas inay tahay mid ka baxsan bani'aadanimada. Par ailleurs, Djibouti est affligé par le sort de la minorité musulmane Rohingya de la région Rakhine au Myanmar. inkasta oo la sameeyay dadaal dhanka diblomaasiyadda oo caalami ah hadana waxa wasiirka Arrimaha Dibadda ee Djibouti uu sheegay inuu socdo dilka dadkaasi lagu hayo isagoo wadanka Myanmarna ugu baaqay inay tixgeliso qaraarkii qaramada midoobay ee bani'aadanimada tilmaamayay. Djibouti attend toujours le retour de ces 13 sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisada u dhaxaysa Djibouti iyo Eritrea waxaana uu golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ka codsaday in Eritrea laga soo qaado 18 askari oo reer Djibouti ah oo ay qabteen dagaalkii dhexmaray Djibouti iyo Eritrea waxa sidoo kale uu sheegay Eritrea inay sidoo kale ku soo durugtay dhulkii ay ka baxeen ciidamadii wadanka Qatar ee dhexdhexaadinaysa labada wadan waxaana uu qaramada midoobay ugu baaqay arrintaas in wax laga qabto. Pour la démarcation de la frontière. Mohamed Ali Yusuf wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Djibouti maruu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu qaramada midoobay u sheegay inuu ku faraxsan yahay talaabooyinka dhanka dawladnimada ah ee Soomaaliya laga hirgeliyay iyo dadaalka caalamku arrintaas ay ku bixiyeen. Concernant la Somalie, Djibouti se félicite des développements politiques récents en Somalie et de la dynamique créée par l'élection du président Mohamed Abdullahi Farmaajo. wasiirka khaarijiga wadanka Djibouti ayaa sidoo kale waxa uu yiri hadii aanu nahay jamhuuriyadda Djibouti waxaanu ka walaacsanahay in dhaqaalaha lagu taageero hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee dhawaan hoos loo dhigay waxaana uu sheegay Djibouti inay ka walaacsan tahay dhaqaalaha laga jaray AMISOM. Ce qui est du Yémen, Djibouti demeure extrêmement préoccupé. wasiirka Arrimaha Dibadda ee Djibouti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dalkiisu inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda ka taagan wadanka dariska ah ee Yemen waxaana uu sheegay dagaal xooggan halkaas inay ka socdaan isla markaasina ay jiraan cudurro ay ka mid yihiin cudurka daacuunka oo dalkaasi qaybihiisa kala duwan ku faafay. La famine, l'épidémie de choléra sans précédent waxaana dhinacyada wadankaasi ku dagaalamaya ugu baaqay wada hadal inay isugu yimaadaan. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Home Cable TV, Djibouti.